shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsiyeynaynaa dhimashadii ku timi gudoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaa shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqeynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda iyagoo duruufo adag oo dalka ku jira ay habeen iyo maalin shaqo qaran ku jireen, haddana naftooda ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meel ay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taaganahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booya dhago oo caafimaad sariic ah uu degdega siiyo gudoomiyihii magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allah caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay degdeg uga kacaan oo caafimaadkoodii degdeg sariic u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ka baryaynaa. Soomaali shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan. Cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacab ah, haween, caruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in la iska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awooddu u leeyahay iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan oo dadkiina waxa weeye meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad barmageedada la yiraahdo haweenkii caruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la-eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba, il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama hay-adaha amniga ay soo gaarsiiyaan. Annaga mar walba nagama reebayso waxyaabaha ay sameynayaan in aan shaqada qaranka anahayn aanu ku joojinno, balse waxayna tusaysaa inaan ku sii dhiiranno ilaa iyaga aan cirib tirno inaan waxa weeye shacabkeenna iyo dalkeenna u shaqeyno.